haddii aad naga cusub tahay daawada subscribe saar qoon media tv oo furogan baleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada wararka tayada leh halkan aan idin soo gelino haddii saaxiibadeena nagu taxanaad ka mid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like sanaha naga hilmaamina The Right Honourable Boris Johnson, the Prime Minister of the United Kingdom, Excellencies, ladies and gentlemen. It's a great honour to participate in this virtual Global Vaccine Summit hosted by the UK government under the leadership of His Excellency Prime Minister Boris Johnson. Gavi is an inspirational partnership between a coalition of governments, international agencies and public-private actors to vaccinate against disease and death. Somalia is proud to be part of this vaccine alliance for healthier, safer, and equitable societies and sustainable development for the most vulnerable on our planet. Prevention is always better than a cure, and vaccinating against preventable diseases and strengthening the health of citizens everywhere is a basic human right. Indeed, as we say in Somalia, health is wealth. More than that, it's also good politics, smart economics, and the path to a resilient, confident, and prosperous future for all. COVID-19 has truly tested the world in every which way possible. The coronavirus pandemic has taught us the importance of preparation, collaboration, and timely common actions to protect our citizens' future. I welcome and strongly support the Vaccine Alliance's focus on accelerating a vaccine for COVID-19, and I urge that this to be made available, especially for those who are vulnerable. Gavi, the Vaccine Alliance, is truly an inspirational partnership of which we must all be proud of and contribute to supporting in every way we can. I thank you. galbo wanaagsan waxaa mar dhow inoo soo idlaaday shirkii golaha wasiirada ee qamiislaha ahaa oo si internet ku dhacay wadaadiinaha wareysa wasaaraha qaranka mudane xasan cali kheyre waxaa warbixin waafia laga dhageystay wasaaradda amniga oo noo soo bandhigtay amniga guud ee wadanka meesha uu marayo iyo wanaagga ay ka sameeyeen dagaaladii ay galeen waxaa kadib loo dhageystay wasaaradda caafimaadka oo warbixin guud naga siisay meesha ay marayso covid-19 iyo sidii agabkii ay Soomaaliya heshay dhowaanahan loo soo diray lagu qeybiyey maamul goboleedyada iyo degmooyinka degmooyinka Soomaaliyeed ilaa hadda 22 degmo ayaa qalab loo diray berita iyo saadamana waxaa rajaynayaa ilaa 4 degmo kale in ayna la gaarsiin doono agabka ay Soomaaliya heshay kadib waxaa warbixin kooban laga dhageystay wasiirka maaliyadda oo noo sharaxay SNP-ga iyo deyn caafinta Soomaaliyeed meesha ay marayso iyo waxyaalaha isku bedeli doonto SNP waxaa loo bixiyay hadda wixii ka dambeeya extended credit facility ay maamuli doonto wasaaradda maaliyadda oo ay kula jiraan 9 wasaaradood iyo bangiga dhexe Soomaaliyeed kadib waxaa wasaaradda cadaaladda soo bandhigtay in ay la dagaalanka musuqmaasuqa conventionka UN-ka iyo conventionka African Union-ka ee Soomaaliya aysan ka mid ahayn ilaa hadda in sida ugu degdeg siyaab badan lagu saxiixo go'aan wasiiradan waxay ku ansixiyeen siyaaq aqlabeed leh kadib waxay soo bandhigtay istaraatiijiyada guud ee la dagaalanka musuqa 2020-ka 2023-ka ay wasaaradda soo bandhigtay oo asagana sidaas kale si aqlabeed lagu ansixiyay kadib waxaa wasaaradda wasiirada ay ka doodeen arrimaha mashaariicda Soomaaliya imaanaysa iyo sida ay waddanka baahidiisa ay ka jirto lagu qaybin lahaa waxaana go'aan guud lagu gaaray in ay wax kastoo mashaariic Soomaaliya loo soo furo ay haddii wixii ka dambeeya ay noqoto go'aan golo wasiiradeed iyadoo lagu saleynayo baahida ka jirta meelaha kala duwan ee Soomaaliya